بسم الله الرحمن الرحيم maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyay waxa shaashadaha ka soo muuqanayay xisbiga wadani oo hadalku uu qandho ku noqday waxay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga dalka oo ay Soomaaliland dhalka kaliya ay leedahay ay tahay muddadii xukuumadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi ay dalkan maamulaysay waxa dalkan lagu hagayay waxqabad muuqda waxana la dirdirgeliyay horumarkii dalka hore uga jiray iyadoo lagu jaangooyay isku filaansho iyo isku kaashi. Siyaasadda madaxweynaha ayayna salka ku haysaa in qarankani uu wax soo saar yeesho oo laga tago wixii la iska oran jiray. Indhaha caafimaadka qaba way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaan se leeyahay dibadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento. Siyaasadda Soomaaliland arrimaha dibadda iyo siyaasadda Soomaaliland arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday. Xisbiga wadani aragtidiisa kuma shaqeeyaan, agtiisana kama oofinayaan shaqada ay qaranka u hayaan, laakiinse waajibaadkii xilkan ka saara ayuu muddooda ugu adeegayaan. Aragti la'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga wadani waxaa ku keenay bisayn la'aantii tartankii doorashada, taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar. Wadani waxaan leeyahay, haddii dhegta la jaro daloolka ayaa hadhaya. Soomaaliland xisbiyadu way xarbiyeen, xukunka dalkana xeerkaa mid u xulay. Cod baana lagu xaqiijiyey, doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay. Haddii hibasho kursi iyo halacsi ku muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee badka kaalay. Kulmiye muddexileedkiisii hore isagoo laba sano jooga ayuu doorashadii golaha deegaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay. Doorashada golaha wakiiladana xisbiga Kulmiye wuu qaban lahaa, laakiinse guddoomiyihii xisbiga Wadani oo markaa ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa 12 sannadood hogaaminayay aqalkeena sharci dejinta. Guddoomiyahaasi wuxuu meel marin kari waayey xeerkii doorashada lagu geli lahaa, wuxuu tahli kari waayey jaangooyntiisa amni qaybsiga ee golaha, wuxuuna awoodi waayey inuu kursiga banneeyo meesha iska casilo hadduu taag iyo maaro u waayey inuu doorashada qabto. Waxaa la yidhi nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii. Maantana xisbiga Wadani ayaa doorashooyin inay dalkan ka qabsoomaan hadal iyo hoosiis la hortaageen. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi way ka go'an tahay qabsoomi doorasho iyo geediga hannaanka dimuqraadiyadda dalkan in la sii wado la dirdirgeliyo. Waxaa la yidhi nin hullaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Madaxweyne Muuse Biix xisaabta qaranku u yeedhay wuxuu u muujiyey talawadaag, ixtiraam iyo maamuus. Haddii ragga qaarkii oo guddoomiyaha xisbiga Wadani maamuuskii iyo qiimihii la siiyey ay u qaateen sawir lala gelayo, waxaan leeyahay waa ayaan darro iyo saboolnimo siyaasadeed. Saadka siyaasadda iyo sunnaha xisbiyadu waa sahanka shacabka ee dimuqraadiyadda, laakiin haddaad ka sasto libta iyo guusha qarankaagu gaadho ee ka suurtagalay, adiguna ugama sukaysid kuwa qarankan sarayntiisa diideen ee fadqalalaha iyo fidmooyinka ku wada. Wadani hore wuxuu ugu sifoobay inuu horumarka dalkan ka hor yimaado, inuu diido maalgashiga, inuu beeneeyo oo uu yidhaahdo waa muhimal iyo waxaan jirin. Waxaa la yimid maxaa u dambeeya la kala sii sido mashruuca ballaaran ee indhaha caalamka qaranka Soomaaliland ku soo jeediyey ee maalgelinta dikadda berbera shalay wuxuu lahaa ma jirto oo ma shaqaynayo. Waa taa la dhisay, waa la dhagax dhigay, waa la dhisayaa, waana la dhaqaajinayaa. Hadalladii aad ku diidanaydeen iyo hagardaamadii aad ku hayseen way kaydsan tahay. Qarankeenna karaamo inaydaan u ogolayn iyo wax u soo kordha horena waa u sheegteen. Maantana rag waaweyn baan ka waantoobaynin oo weli shaashadaha la soo taageen, taasi ma jirto, waan miyaan la xisaabtamaynin. Maalgashadiidkii maantana midab kale u yeeshay. Soomaaliland waxay keliya oo ku tis qaaday oo beesha caalamka iyo dowladaha geeska Afrikaba ay ku majiirteen nabadgelyada buuxda ay qarankeeda ku maamusho.
wadani oo hore horumarka iyo maalgashiga dadka u diidanaa maanta wuxuu faragelin qaawan ku soo qaaday oo u eedeynaya oo ereyo aan qaban ka sheegaya amnigii iyo nabaddii Soomaaliland. Waxaan leeyahay war wadanow hoostiidaye hareertii ma dayo. Maanta Soomaaliland waxay leedahay cadow fara badan oo ku hareereysan oo u hanqaltaagaya. Maantoo kalena gobonimadu waxa weeye in gurada la isgeliyo oo danta guud ee qaranka loo midoobo. Xukuumadduna xil bay iska saartay xaqiijinta xuduudaha iyo xoojinta amniga. Waxa ayaan daraa in maanta xisbiga wadani nabadgelyadiisa u tis qaaday uu ku sheego in dad la laayo oo bil walba iyo maalin walba dad la dilayay. Xaasha, waa been shacabkaana makhaatiga dee furaya. Beelihii walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaagi degmada Ceelafweyn iyo deegaanka gobolka Sool ee Koonfurta deegaanka Dhumay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba wadani tirakoob buu ka soo sameeyey. Geeridoodiina wuu abtiriyey, wuxuuna ku masaalay oo saamilaydii boqolleyda ku qaybiyey ummaddii halkaa shaydaanka iyo shirku isu geeyey walaalaha ahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen. Wuxuuna yidhi bil walba intaasaa dhimanaysay. Waxaan leeyahay waa durbaan dagaal iyo dad isku dir. Soomaaliland kama jirto meel dad lagu laayo, dowlad dad laysaano ma jirto, mana dhacayso Soomaaliland dhexdeeda in dad lagu laayo, inay dad isku dilaan. Dowladdii loo doortay ayaa xilka saaran yahay oo nabadgelyada sugaysa. Xogayaha wadani ayaa saxaafadda sidaa u sheegay oo shaaciyey arrintaa. Isagay ku kooban tahay halka uu ka keenay maladalkii uu joogaayey. Waa ayaan dirre weyn waan leeyahay doorkiinii nabadda beelihii diriirtu dhex martay inaydin gacan ka geysataan oo aydin dhex gashaan horaa u gabteen. Haddaad gabniinkii kaga huruudaan waxba ma ahaateene hadal baa ka daba keenteenoo waa adinkaa tiriyey ee tilmaamay. Waxaa kalood garowyo siisaan maalin walba aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan oo la bareeray oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay, taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan. Waxaan leeyahay himbiriirsi arag maaha, hunuhunuuna hadal maaha. Ragga miciin biday siyaasadda madhalayska ee male awaalka iyo maaweelada lagu maalayo. Waxaan leeyahay qarankani waa ka macno weyn yahay maalintii marmarsiyaha beenta bulshada lagula dhex wareegayey. Waxaan sii oran lahaa madax laguma noqdo, magac laguma helo, meelna laguma gaadho. Midabaynta iyo kala muujinta bulshadaada ee aad wajir kumacaashka la dhex marayso. Ugu dambayn, siyaasadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi uu dalkan ku hagayo muddo xileedkiisana ku maamulaya waxa weeye wax wada qabsiga, wadajirka ummadda, wax wada lahaanshaha, iskaashiga iyo horumar dalkan in la gaadhsiiyo. Shacabkayga reer Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa inay nagu garab galaan waxtarka aan wadno. Wadani waxaan ugu baaqayaa inay danta guud iyo dadaalka dalkan ka socda arkaan oo ay indhahooda siiyaan, iskeena daayaan inay u xusul duubnaadaan xasaradda, xinka iyo xanafta ay bulshada dhexdeeda ku xuqayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.